howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid ballaaran oo ka dhan ah ciyaal weerarada maalmihii la soo dhaafay dhibaatooyinka ka geysanayay xaafadaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, waxaana horkacayay guddoomiyaha degmada Dharkeenley Guhaad Sheekh Xasan, waxaana qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Cabdulaahi Xasan Afrax, taliyaha saldhigga degmada Dharkeenley Macalin Aadan, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliiska degmada Dharkeenley. Xaafadaha howlgalka laga sameeyey ayaa waxaa ka mid ah xaafadda Siliga, xaafadaha ku teedsan waddada Jayga Salaama Cabdilxafiid, iyo xaafado kale oo ka tirsan degmada Dharkeenley. Ciidamada ammaanka ayaa waddooyinka degmada dhexmara waxay ku baxsanayeen dhallinyarada ciyaal weerarada, kuwaasi oo maalmihii la soo dhaafay dilal isu geysanayay. Horjoogayaal ka tirsan ciyaal weerarada oo lagu soo qabqabtay howlgalka ayaa waxaa lagu xiray saldhigga galbeed ee degmada. Taliyaha saldhigga degmada Dharkeenley Macalin Aadan, oo faahfaahin ka bixinayay howlgalka, ayaa waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin in ciyaalka weerarada marka la soo qabqabto waalidiintooda in ay ka daba yimaadaan iyaga oo marmarsiyo u raadinaya caruurtooda. Haddii aad cunugaagii oo falgaransiyada lagu haayo ee laamaha ee amnigu ay gacanta ku hayaan, haddii aad ka daba timaada aad tiraahdo kama tirsaneen, waa inkirmaad ka mid a ama difaacid qofkii edeysanaha ee falgaransiyada lagu hayay, difaacid aad ka soo jeedinayso waaye. Haddaad qarisaa lamid a, haddaad soo sheegi weysaa lamid a, haddaad wax ka qaban weysaa lamid a, waxaa lagaa rabaa oo aan kaa codsanaynaa hooyo kasta iyo aabo kasta ee degmada Dharkeenley ku nool waaxyada kala gedisan, fadlan caruurtiina haddii tuuriyada asal lagu dhiftana waa ku dhib, haddii dhagaxa lagu daqrana waa kugu dhib, haddii qolooyinkan maxaa lahaa ii sheeg marinka ha jidadka mare ama ayaga ka tirsan gruubada kale ah hubaysan ay dhib u geystaanna waa kugu dhib. Intii ku dhimatay Allah unaxariisto, laakiin waxaan rajaynaynaa inaad dareemi doontaan culaysaadka ama caqabadaha ay leedahay in cunugaagii oo aad wax yar gacanta ka qabsan karto, hayn karto, cesho karto, inaad ku weysa asagii oo dhan dhib ciyaal weeradaas ku saabsan inaad ku weysid. Waxaan ku rajaynaa inaad kusoo dadaasho 13 jir, 15 jir, 20 jir ah, oo intaas aad kusoo tiri tacbalays. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa sida aad horu uga taxadiri jirtay inaad uga taxadirtid. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Dharkeenley Cabdulaahi Xasan Afrax, oo ku magac dheer Shaarkey, ayaa isna waxa uu ka hadlay howlgalkii caawa. Sida aad la wada socotaan caawa, waxaan howlgal ka fulinay waaxaha degmada Dharkeenley, 5 waaxood ee degmada. Howlgalkaasoo ahaa ciyaal weerarada beryaha waqtiyadii lasoo dhaafay dhibaatada ba'an ka geysanaya degmada Dharkeenley, waxaan ku guuleysanay inaan qaybo badan oo ka mid ah dhallintaas aan soo qabanno, qaybo badan aan ku raad joogno oo aan rajaynayno waqtiyada soo socda in aan soo qabanno. Wayna soconee oo maaha howlgalka caawa aan ku wada midaysannahay maamulka degmada Dharkeenley, qaybihiisa kala duwan oo ugu horeeya guddoomiye Guhaad iyo qaybihii amniga ee degmada Dharkeenley. Howlgalkan waa howlgal socon doona waqtiyada soo socda haddii rabbi idmo. Guddoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir Guhaad Sheekh Xasan ayaa waxa uu sheegay in degmada ay ka ciribtiri doonaan ciyaal weerarada, isla markaana qofka ugu yar sannado badan uu xabsi ku jiri doono. Waxaa la yaab leh hogaamiyaashii 24 saac la soo xiraayay qaar ka mid ah in makhribtii maraan xarunta degmada joognay waalidiin badan ay nagu imaadeen oo qaarkood ka cabanayay in dhib ciyaal weerare ay geysanayaan. Marka waalidkaas waxaan u aqoonsanaynaa in uu raalli ka yahay faladembiyeedyo dhacayo, hay-adaha amniga iyo sharciga waxay kaalaan in leeyihiin, kamaamul ahaan kiyaad amni ahaanna waxaa naga go'an inaan cirib tirno insha allahu tacaala ciyaalkaas weerarada. Waxaad og tihiin 10-kii dambe ee ramadaanka soo dhow waxaa bilaabanayo taajudkii, ma dulqaadan karno in muslimiinta cibaadaysanayso in caruur yar oo casi waalideyn ah oo waalidiintoodii kasoo cararay amba ay waalidiintii gacanta qaban waayeen muslimiinta inay cibaadada dhaafiyaan. Gacan biraan ku qaban doonaa insha allahu tacaala, ciddii la qabtaana ma noqon doonto in ay la dhahlo ciyaal weerare aheyd ee 24 saac la xiro, waxay noqon doontaa qofka ugu yar inuu sannado xabsi soo leefo haduu la yiraahdo. Weeraha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa maalmihii la soo dhaafay waxaa ka samaysmay dhallinyaro ciyaal weerare koox kooxa, kuwaasi oo dhibaato ku hayay bulshada iyo nafsadooda, waxaana maamulka degmada oo maalmihii la soo dhaafay waday wacyigelin, ugu dambeyn ay keentay inay qaadaan tilaabooyin lagu xakameynayo ciyaal weerarada. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho.
شركه هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha